madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale shir degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedada ee ku sugan Muqdisho. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in shirka berri ka dhacay ee Muqdisho ee soo qabanqaabisay beesha caalamka, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hoggaamiyeyaasha maamul goboleedada dalka ka jira ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu ka furmo xeeradii hore ee ciidamada cirka ee Afisiyuuni oo kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dadaalle ay maalmihii dambe ay wadeen wakiilada caalamka ayaa cadaadis xoogan lagu saaray madaxda dowladda federaalka iyo hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedada, waxaana shirka berri furmaya la filayaa inay goobjo ka noqdaan wakiilada caalamka ee Soomaaliya loogana hadlo ajendaha shirweyne soo socda. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi u cleemay madaxweynaha Soomaaliya. Hayeeshee Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in agaasinka shirka furmaya 3 Abriil ee Sabtida ay leeyihiin beesha caalamka. Tan iyo 15-kii bishii Februari, shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee madaxweyne farmaajo isugu yeero madaxda dowlad goboleedada. Waxaase xusin mudan in 5-tii shir ee kan ka horreeyay uusan midkood dhicin iyada oo loo wada dhan yahay. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlayo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Februari 2022 ee Beedhabo. Waxaase xusin mudan in qoraalkan ka duwan uu ka soo baxay madaxda Puntland laguna sheegay in maamulkaasi uu soo dhaweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo ku saabsan sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaana la isla gartay in Sabtida 3 Abriil 2022 madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada ay isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashada ayaa lagu yiri. Marka laga soo tago qoraallada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya madaxda Soomaalida ee keligood isku fahmi waayey qabsoomidda shirkan, waxaa muuqata dadaalada ay wadaan beesha caalamka kaas oo xal loogu raadinayo isfaham waaga madaxda Soomaalida u dhexeeya ee quseeya arrimaha doorashada. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Arbacadii ayaa loogu yeeray hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay kulmaan si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigay qabashada doorashada dalka ee qorshe u ahaa inay dhacdo February. Taliska booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay qaraaxyo iyo ragii watay kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdullaahi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen walxaha qaraaxa iyo rag loo haysto falal amni darro kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Saadiq Aadan Ali Doodisho ayaa sheegay in howlgalka qorshaysan ciidamada amniga ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo 4 qof oo loo haysto inay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen, kuwaasi oo hadda ay ku socoto baaritaano dheeraad ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lala tiigsan doono ragga ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaa halkan lagu soo bandhigay agab ka turjumaya waxyaabaha argagixisada ummadeena ku dhibaateeyso oo howlgallo qorsheysan oo ciidanka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen degmooyinka qaar iyo deegaanada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay agabkan oo ka mid ahaa waxyaabaha argagixisada uu isticmaalayso inuu isticmaalaan qaraaxyada iyo waxyeelaynta ummada Soomaaliyeed waxba galabsan. Halkaan saa uga jeedaan waxa yaala mobeelada qaraaxda lagu isticmaalayay, waxa yaala TNT-dii, waxa yaala border-kii budooda qaraaxa loo isticmaalayay, FUC-dii, remote-dii qaraaxda uu isticmaalayay oo dhamaantood howlgallo ciidanku ay sameeyeen gacanta lagu soo dhigay iyo fiilooyinkii ay u isticmaali jireen xiriiradooda. Sidaas la eg 4 dhagar qabe oo ka kala tirsan qaybta dhaqaalaha baadda ay ummadda ka qaadaan khawaarijtu, qolada qaraaxyada sameysa iyo amniyaadka dadka dhibaateeya oo dadka aan waxba ka galabsanin meelaha ku dilay ay ciidanka howlgallo ay sameeyeen gacanta ku soo dhigeen oo iyagana gacanta lagu hayo isla markaana ay socoto baaristooda si loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh. Hadalka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo qorsheysan oo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wararka ka imaanaya magaalada Baladxaawo ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ee degmada Baladxaawo ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmadaas. Nabadoonkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi, waxaana la sheegay in kooxda dilka geystay ee goobta ka baxsadeen. Dilka kadib ayaa ciidamada ammaanka waxa ay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmada Baladxaawo ee gobolka Gado.
ma jirto ilaa hadda cis sheegatay mas'uuliyadda dilka loo geystay nabadoonka maamulka gobolka mudug ee Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag dilka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo sidoo warkaani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal أحمد موسى نور قدوميها قبل كمدوغ بنتلان وحالة ورباين تقولها اللي مقالة قالكعيا يا وحا وشيغي إن عيدة مدى أمانكي قعان تكسو ديغين كو حكدن بي ديل همين كور مقالة قالكعيا لوغي سيسر قال كتر سنالان تدن ببارستة قبل كمدوغ إمام الكب بنتلان وحا وشيغي إن عيدة مدى أمانكي ولي باريتان كوضان حافظها مقالة قالكعيا قبل كمدوغ قدوميها يا نواريدين تو قبل ككعو الصدي إلا مها أمنغي لسو حريران هدي عرورتو دو وشكيان الشباب نمو sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in Puntland ay baaritaan ku sameyn doonto arruntaasi kadibna ay natiijada baaritaankaasi waalidiinta la wadaagi doonto Umar Allah uu naxariisto aan argagixisadii gacanta geysatay waa la hayaa waxaan ugu bishaarnaa dadweynaha reer Gaalkacyood isla xalaba ciidamada amaanka inay ka hawlgaleen goobtii tageen argagixisadii daba galeen qayb ka mid ah ay soo qabteen oo gacan ku dhigleyaasha qaarkood ku jiraan ay qaarna la daba socdo iyagoo xogtooda buuxda la hayo waxaan u sheegaynaa argagixisada al-shabaab ee Gaalkacyo iyo mudug waa idin kaga dhamaatay ma aha waagi inta qofka dishaan la oran jeey wax dilay lama yaqaan waa idin jeedna dad ka dhuuman kartaan ma aha hadda waa idin ka dhamaatay magaaladan waxa aad ku hayn jirteen 10 sano la soo dhaafay albaabkoodii waa soo xiray inaad ka samirtaan baa la rabaa waqtiga aad Gaalkacyo gelinaysaan meel kale galiya tabartiini iyo awoodiini waa soo wiiqnay ha isku soo xasaarinina Gaalkacyo waqtiga kaga dhumin wiilashii raad adagsan waxa laana adeer dhuuman kari maysid hadaa wax dishi waa lagu qaban waa lagu maxkabadeyn kadibna tiirka lagu geynaya waxaad la kulmaysaa cadaab adduunyo mid aakhiro inaan ka yaro dadka inuu dilo baskoolada lagu soo dhiibayo kan ku soo dhiibaya hayskeeno kan qaraxa kugu soo xiraya haysa soo qarxiya isagu hadii meesha janna jirto janna kuma oga mana raba janna inay meesha ka jirto oga inay cadaab jirto dadweynaha reer Gaalkacyo waxaan leeyahay waxa idin bishaara ah marxuum Umar gaashaalay isla xalal dilay ninkii dilay caaw in la hayo reerkiisina waa ugu bishaareynayna dadweynaha Gaalkacyo ugu bishaareynayna kulligiin marka waxaad ogaataan in ay isbeddel jiro amni in argagixiso laga adkaaday inaan ka baqin inaan taleefannada xun luuqa lala taagan yahay iyo beenta meelaha laga soo akhriyay inaan dhageysan dalku waa dalkeenii yaan la idin baqsan idinku soo qabta marka tuuntaan soo sheega kaad ka shakiraan baarana dhah waa baarana hadduu san wasii deenina hadalka Cabdiladiif Muuse ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayaan dilal qorsheysan iyo weeraro ay fuliyaan al-shabaab ayaa sheegay maalmihii la soo dhaafay ayaa ciidamada amniga maamulka Puntland ee galmudug waxay howlgal ka dhanaal al-shabaab ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo kuwaasoo lagu baadi goobay xubno ka tirsan al-shabaab dalka Koonfur Afrika ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sii kordhiyay dilalka dhaca iyo afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi waadanta Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay ku nagaadaan guryahooda isla markaana waxa soo food saartay cabsi xoogan afduubki ugu dambeeyay ee ka dhaca dalka Koonfur Afrika ayaa waxay booliska ku soo badbaadiyeen macalin Cabdullaahi Xasan Maxamuud sidoo kale ciidamada booliska ayaa xiray ragii afduubka geystay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bilfil ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku horbanaa baxay xarunta maxkamadda cadaaladda iyaga oo diidan in damaan lagu sii daayo koox burcada oo lagu eedeeyay afduubka muwaadiniinta Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ka dhacay Cape Town sanadkii 2020 ayaa gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa kooxo burcad ah ay ku dileen Soomaali fara badan halka qaarkood ay boobeen goobo ganacsi iyada oo ilaa hadda dhibaatadaasi aysan waxba ka qaban dowladda Koonfur Afrika